بسم الله الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ودرس كني أفراد أم عشر كأفراد دروستي تحانها هيد نبقى قول رمي إني نبي صلى الله ربي وسلامه عليه سيرالي سي يتاريخ نوليت كيسي وحين سو قادني يدو النبي صلى الله عليه وسلم مركي دعوة ده ولا صوبا بحي ودمعي ودتكو ده قارسيو لانا عمري اي قريش يسكو ضيدي وحكستو اي كتو تكرتو دعوة ده النبي صلى الله عليه وسلم يسلام كاس وفدين ايو وحانا نصو شاقني حلقة ده اني قدن بيسي وحيا بكامي ده رميه قريش النبي عليه الصلاة والسلام أي يسكو ضيدي إن أي كهر استاكتو وحكالاو يقونا قريش أي بلاو ضيدتكي سو إسلامي صحابة آها إن أي تعديب كسميسو أو أي سكهر تاكتين إسلامان أما الدين تو دا أي كسي جران أو يسكو ضيدي إن الدين تاكن نقضان أرين تاسينا رمتي وحي كانتي إن صحابة دا أي كوات كستان مبدئي إي إسلام لماذا أي كوات كستان إسلام أركاسنا وحكستو أو لبقى أو لوغي سنيو آن كو صوابين أما كو كيانين إن الدين تودي كان نغضان أو كردو بان وحين سوى قادن دونا قصص كميدة صحابة داس أي قالدو عذابيين أما لباتينيين عبد الله بن مسعود صحابي قال لها وحاولي هاي مركي إسلام كو dadkii ugu horeeyay ee islaamnimadooda la soo banbaxa ee muujista 7 ayay ahaayeen buur ama 7 ayaa ugu horeeyay dadkii muujiyay islaamnimadooda waa nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam iyo sahabigi nabiga saaxiibkii ahaa abuu bakar ammar bin yasir iyo sumayya suhayb bilal iyo miqdad 7 sahabi ayaa ugu horeeyay dadkii muujiyay ama la soo baxay اسلام نمدودا نبي صلى الله عليه وسلم دواتن سو شيغني وح بدن او ديب اه كلمه ديرنين او ابو طالب ايا جوغي ابي بكرنا نين وين او اسغنا قبيله ليقان كدشاي ايو اها marka isagana tacdiib badan oo sidaas la marinayeen saxaabada inta kale aad baa loo dhibaatay waana ku safreen dadkii aad ka dhibaatada loo mariyay marka waxa kamid ahaa saxaabiga caanka ah ee bilal leeyda bilal dadkii ugu horeeyay islaamnimada muujistay ayuu kamid ahaa nabiga sallallahu alayhi wa sallam dadkii ugu horeeyay ee rumeyay ayuu bilal kamid ahaa quraayshi markii bilal ay ogaadeen inuu islaamay waxa ay ku sameeyeen wax kasta oo ay ku doonayaan in ay diintiisa ka fidneeyaan oo ay ka celiyaan islaamnimadaas ilaa ay arrintu gaadhay in hoggaaminta lagu xiro caruurta iyo dumarka loo dhiibo oo magaalada maka la soo wareejiyo isaga oo leh axadun axad ilaahay waa keligii oo diidan in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cid wax la wadaajiyo isagoo dhibkaa ku jira saxaabigaasi oo maalin walba dhibaatadaas iyo tacdiibkaa la mariyo ayaa saxaabigii weynaa ee abubakar oo isagu ahaa nin xoogaa hantiyana haystay uu xoreeyey oo markaa addoon buu ahaa bilaal uu ka xoreeyey oo uu ka iibsaday gaaladii quraysheed waxa kale oo la tilmaamaa abubakar radiyallahu anhu arda in uu xoreeyay saxaabo badan oo kale oo kamid ahaa kuwii la ciqaabayay ee la cadaabayay si uu cadaabkaas iyo ciqaabkaas ay ku hayaan gaaladu uu uga badbaadiyo saxaabiga abubakar abihiiba marka maalin maalmaha kamid a wuxuu ku yidhi abu qaxaafa oo abubakar abihii ahaa ayaa waxa uu ku yidhi maxaad u iibsan weyday kolleyba haddaad cid iibsanayso oo addoonnimo aad ka xoreynayso ama aad cid hadda xoreynayso maxaad u xoreyn weyday niman haddii hadhow cidaas qabataan ama dhibaato ay timaado ku difaaca oo ku garab istaaga maxaad u iibsan weyday inta aad iibinayso ama aad xoreynayso nimankaas masaakiinta saxaabigaas waxa uu ku yidhi aabihii kama rabo in ay iska garab taagaan wax difaac ah kama rabo waxaan u xoreynayaa waa ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala
خباب بن أرد بن أرد تاجا يسقون وح وكمدها صحابة أتكلوا عقابي إلى أيام المعلمها كمدة والنبي صلى الله عليه وسلم حرمك أنتو قيسي لا لا بي سداس سحلك وحية ويمي النبي عليه الصلاة والسلام النبي مركب وصافر يستي وحوكور النبي على ولا تدعو لنا ربك نحيستا يسلا قريش نوع عقاب سوا دركتا من يانا إلهي نوبري ما إلهي نوبري ديد أو إلهي نوبري ديسيد عقاب كاس أي نمان كاس نقص مين يانا من نوغر كارو النبي صلى الله عليه وسلم مركب وحوت المامي إن أرنتني أنا يجا ونكوك أبنين تظهر أو إسلام نما قاطي أو أنبياء دي رسول الله صلى الله عليه وسلم يجيبا إن سدع الصوك عليه لبا تدعس أي أغتمين أو سدع الصوك الله عقابي مركا النبي عليه الصلاة والسلام أرنت على الصوك أو قلبك وجنة يا صحابي قوحوري تدكي دين كيدي كهري إنت الله الصوك أفتو أو سدي وحكر فير أو كلاء أو برأة لدول سارو أيا تشركودة يلا فهودة لك رسيب تشريف النبي صلى الله عليه وسلم أرنت عسنا كما أي سن علين تشرين دين تيسا كما أي علين تشرين كما نفذ نوبي تشرين دين تيسا سدو كلا بحوت المعب النبي عليه الصلاة والسلام دادك قيبة كميدة انتو قد لو قدو ان قد كان لغو ردو كدبنا من شار انت مدحا لغا سارو يسيف وين لغو مدحا إلا إيو تشركو مدحا لغا قبلا إلا إيو تشركو لبن dambal uu kala noqdo sidaas loo kala jareeyay jirkiisa arintaasina aanay marnaba ka hor istaagaynin diintii ay aaminsanaayeen iyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala rumaynta ay rumayeen waxa kale oo nabigu inta ku sii daray Ilaahay subhanahu wa ta'ala diintan uu dhameystiri doona oo waxa ay gaari doonta heer qofka uu kala safraya magaalada Makka ilaa iyo Yaman aan cid dhibaataysa iyo cid jidka u gasha iyo cid wax ku sameysa aanay jirin aanu ka cabsanaayo in Ilaahay mooyaane iyo in uu dibiga iyo xoolaha waxa xulihiisa waxa dhibaateynaya uu uga cabsado mooyaane wax kale inaanu ka cabsanaaynin ayu Nabigu sallallahu alayhi wa sallam u tilmaamay Nabigu markan oo hadalka tilmaamay Makka ayuu jooga dhibaatada socota waa la arkaa saxaabadu sida ay u dhiban yihiin ula socda hadana arintaas waa bishaareyn uu sii bishaareynayo waxa iman doona inay adkaystaan iyo qalbi qabojin uu qalbi qabojinayo marka uu tilmaamayo in laga la horeeyay arintaas marka xaaladan lagu jiro nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa looma ogoleen wax qitaal ah oo dagaal ah oo jihaad ah lama farin dib baynu ka gaari doonaa xilliga jihaadka la sharciyeeyay waxa arintaas inaan jihaadka la waajibinin ay ku tusinaysaa النبي عليه الصلاة والسلام يا صحابتي سلدوني إلا برو أو لغو تربية ديو صبرك يا دلقاتك يعني عبادة بد صدان خاصة عبادة هبينك إني سجارة أيوسي بديان رمهاس أيا لغو لتلني تاسنا وأود أو إنو غفك إلهي سبحانه وتعالى علاقة إيا حريرك أو للي يهيو هكاتيو وأود آذي آد وين oo wax kasta oo dhibaato ah oo marka loo geysanayo mar haddii isaga xiriirka wala la leeyahay oo wanaagsan yahay dhibaatada loo geysanaya wax weyn oo uu arkayo ma jirto quraayshi marka waxay isku dayaysay in ay nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wax kasta oo ay ku sameeyay karto iyo saxaabadiisaba in ay ku sameeyso aqil baa waxa uu leeyahay maalin maalmaha kamid ah odayaashii quraaysheed baa intoo ay soo raaceen ayaa waxay u yimaadeen Abu Talib oo ahaa nabiga sallallahu alayhi wa sallam adeerki nabiga gacanta ku hayay waxay yiraahdeen Abu Talib wiilkan aad adeerka u tahay dhibaatooyin ayuu nagu sameeyay oo dadkii wixii ay aaminsanaayeen buu ka leexinaya oo waxa uu nagu dhibayaa meelihii aanu fariisanaynay wiilkaaga naga qabso oo naga celi oo yaanu noo iman arintaasna waxay ahayd marka xilli dhuhura ay qeyl ayaa waxa uu leeyahay Abu Talib ba marka ii diray Muhammad oo idibal Muhammad ii ku yeedh Nabiga sallallahu alayhi wasallam ayuu marka aqil doonay waqti dhuhurayado ah waa uu soo kaxeeyay nabiga ayuu u keenay nimankii quraysheed ya Abu Talib Abu Talib marka waxa uu ku yiri Muhammadow nimankan odayaasha ee quraysheed waxa ay ka cabanayaan way ka cabanayaan dhibaato ay ka sheeganayaan
ee ha u tagin waxna ku darsanin arintan aad wadana jooj marka nabi sallallahu alayhi wa sallam markii arintaas ay ku yiraahdeen waxa uu yiri sida aanay suurtagal ahayn in qoraxdaas aad dabka soo shidataan ayaanay anigana suurtagal iigu ahayn in aan ka tago diintii Alla subxaanahu watacaala uu ii soo diray ee rasuulnimada uu rasuulka iga dhigay iyo dacwadda iyo khayrka dadka aan ugu yeedhayo inaan arintaa ka tago suurtagal marnaba ima ah. Abu Daalib markii uu hadalkaa ku yidhi nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ku yidhi wiilkan adeerka waxay run buu sheegay ee qurayshay iska tag islaas ku taga. Mararka qaar nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay isku dayayeen waxyaabo inay u soo bandhigaan oo ay jeclaysiiyaan waxyaabaha qaar oo ay yidhaahaan arrimahaas haddaad u baahan tahay waanu ku siinaynaa. Oo Cutba bin Rabiica ayaa waxaa la tilmaamaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, waxa uu yidhi inaan haddaad xukun iyo madaxtinimo iyo kursi jacayl aad doon aad tahay oo qof kursiga iyo xukunka iyo madaxtinimo doonaya aad tahay waanu ku siinaynaa oo madaxtinimo iyo boqornimo aanu ku caleema saaraynaa. Haddaad xoolo doonaysana xoolo waanu ku siinaynaa. Guur haddaad rabto gabadha ugu quruxda badan Quraysh baanu kuu guurinaynaa. Arrimihii adduunyada ee noocaas oo kale ahaa ayuu uga sheekeeyey oo yidhi waxaa wixii aad doonto ayaanu ku siinaynaa ee arrinta aad waddo jooj. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi ma dhammaysay Abu Waliidow, markii uu dhameeyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isaguna waxa uu ku akhriyey qur-aan ilaa iyo ninkii odayga ahaa isaga laftigiisii uu qur-aanka saameeyey oo isbeddel ka muuqday. Kadibna qureyshi markii ay ogaatay in isaga laftigiisii odaygii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo diray isaga laftigiisii qur-aankii lagu akhriyey uu ku saameeyey ayay isagii wafdi kale iyo ciidan kale u direen oo yidhaaheen bal isaga uunse aan u islaamin ka daba taga oo ninkaas Cutba waxaad kasoo dhaadhicisaan inuu diintiisa ku jiro islaamnimadaasna aanu qaadanin. Isagii baa markaa si aanu islaamin ay rag u direen. Mar mararka kamida nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku odhanayeen iyagoo ku jeesjeesaya haddaad nebi tahay wax caddaynaya nebinimadaada iyo mucjizo na tus. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaaheen safa buurta safa dahab nooga dhig haddaad doonayso inaanu ku rumayno. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam miyaa ay rumaynaysaan haddii buurta dahab laga dhigo? Haa bay yidhaheen waan ku rumaynaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu subxaana wa tacaala u weydiiyey. Markaa Jibriil baa nabiga u yimi waxa uu yidhi Muhammadow Allah subxaanahu wa tacaala waa ku soo salaamayey salaam buu ku soo gaarsiinayey. Waxaad ogaataa arintaas ay maanta dalbadeen nimankaas Qureysheed haddii ay doonaan oo aad doontid buurta waxaanu kaaga dhigi doonaa dahab baanu kaaga dhigi doonaa. Laakiin qofkii marka dahab laga dhigo islaamnimada qaadan waaya ee ku rumayn waaya ilaahayna rumayn waaya waxaanu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaanu cadaabi doonaa cadaab aan adduunka inal cadaab. Marka taas waa mid. Talabaadna in tawbada baabkeeda aad u ogolaato oo aad iska dayso oo aanad ilaahay subxaanahu wa tacaala ka codsanin inuu buurtaas safa dahab ka dhigo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa baabkii tawbada ayuu doortay oo arintii waa uu ka noqday mana u weydiisan Alla subxaanahu wa tacaala isagoo u turaya nimanka Qureysheed oo ogyahay sida ay u kibirsan yihiin iyo sida ay isula wan yihiin xataa buurta haddii dahab laga dhigo ayagoo arkaya inaanay islaamnimada qaadanaynin in badan oo ka mid ah. Waxa kale oo la tilmaamaa in calaamaadkii iyo mucjizaadkii dhacay ay ka mid ahayd in dayaxa laba laga dhigay intay yidhaaheen bal dayaxaas laba ka dhig in Alla subxaanahu wa tacaala taa ay dhacday oo dayixii laba laga dhigay ilaa iyo labada buurooda hareeraha ka xiga Maka dayaxa labadiis oo kala dhambalmay dhambalba ama qaybiba ay labada buurood buur midba mid fuushay. Cabdullaahi bin Mas'uud markaa waxa uu leeyahay anigu arintaas waa aan arkayay maalintaa waa ay ii muuqatay maalintii arintaas ay dhacday goob joog baan ahay. Kadibna nimankii Qureysheed ee arkayay dayixii intuu kala qaybsamay in qaybina buurta Maka labada buurooda hareeraha ka xiga qayba qayb ay buurtii ay kala fuushay ayaa uma aysan rumaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma aysan rumaynin arrintaas iyo waxay yidhaaheen waa sixir ayay yidhaahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka dad badan baa soo islaamaya oo diintii marba ay gaadhaysaa oo islaamnimadii qaadanaya waxa uu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam
booskii dadku ay isugu yimanayeen ee lagu dadka diinta iyo axkaamta laga barayay uu ka dhigay gurigii al-Arqam ibn Abi al-Arqam Darul Arqam baa markaa laga dhigay. Halkaasaa markaa kulamada iyo isu-imaatinadu ay ka dhacayeen. Marka waxaa soo islaamay dad aad u tiro badan oo diinta halkaas lagu barayay oo Alla subxaanahu wa ta'aala qof kasta oo hidaayo iyo islaamnimo la doono bartaa intoo la keeno oo lasoo kaxeeyo iyadoo la dhuundhuumanayo oo qofa mar imanayo aan mar la wada imanaynin oo marka la baxayana qof qof loo baxayo ayaa halkaa dadka axkaamta diinta iyo marba wixii cusub loogu sheegay. Markii ay badatay cadaabkii ay cadaabayeen iyo tacdiibkii ay ku sameynayeen gaaladu muslimiinta, waxa uu Alla subxaanahu wa ta'aala uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday saxaabadiisa in ay hijroon karaan oo magaalada Maka ee lagu dulminayo ay ka bixi karaan. Marka waxa dhacday oo bilaabantay hijradii koowaad ee Xabasha loo hijrooday. Hijrada dhulka Xabashada loo hijrooday laba jeer bay dhacday. Markii hore waxaa safray oo hijrooday oo magaalada Maka ka tagay 12 qof oo saxaabadii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka mid ah. Doon bay ka haysteen waxaanay ka tageen Maka iyada oo xeeliga badda intu ay tageen ay soo rursadeen. Markii halkaa ay isugu tageen doon ay ka raaceen oo ay dhulka Xabashada ay qabteen. Ummu Salama waxay leedahay marka iyadoo ka mid ahay dadkii markaa baxay markii dhulku nagu cidhiiryoomay ee magaalada Maka dhibaato badan ay nagala kulantay ee wax badan oo ciqaab iyo cadaab ahi aanu ku kula kulannay magaalada Maka ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam damin wuxuu ku jiray isaga qoomkiisiba ilaalinayo wax badan lagulama soo dhiiranaynin. Laakiin nabigu markii isaga wuxuu arkay dhibka haysta saxaabadiisa kale marar badanna markaa waxa uu raadinayay bal meel saxaabadaasi ay ku gabadaan oo ay tagaan oo dulmigaas ay kaga badbaadaan. Markaa waxa uu maal maalmaha ka mid ku yidhi saxaabadii dhulka Xabashida waxaa jira nin boqor ah oo agtiisa aan cidna lagu dulmiyin. Markaa dhulkaas u hijrooda oo taga oo ninkaa dhulkiisa aada ilaa iyo inta Alle subxaanahu wa tacaala faraj iyo makhraj uu inoo furi doono. Kadibna way safreen, waxa ay tageen markaa dhulkii Xabashida ayay tageen. Markii ay halkaa tageen oo ay saxaabadu ay gaareen meeshaas, waxaa la tilmaamay in qisas badan iyo arrimo badan oo kale inay dhaceen. Waxaa kale oo la tilmaamaa saxaabiga Abi Bakar in maalmaha ka mid ah uu ka baxay magaalada Maka isagoo doonaya inuu dhulka Ilaahay meel uun oo uu tago oo uu ku cibaadaysto. Markuu marayay Barkil Qibeed meesha la yidhaaho ayaa waxaa la kulmay ninka Ibnu Daqina la odhan jiray. Ninkaas Ibnu Daqina la yidhaaho waxa uu ahaa sayidka iyo ninka suldaanka u ah qoladii la odhan jiray Bani Qaara. Abi Bakar buu la kulmay. Markaa waxa uu ku yidhi, Abi Bakar wax kaad ku socotaa, maxaa doonaysaa? Waxa uu yidhi, qoomkaygii baa isoo saaray dhulka Ilaahay meeshii aan Alla ku caabudi karo ayaan tegayaa oo aan u baxaya. Ibnu Daqina markaa waxa uu ku yidhi, inna mislak Abi Bakar oo adiga dadka kula midka ah lamana saaro, isaguna iskama baxo. Qof isaguna iska baxa oo iska taga maaha, qof la saaro oo laga saaro dhulkiisana maaha, waayo adigu waxaad tahay qof khayr badan oo wanaag badan ka shaqeeya, martida soora, dadka wixii ay u baahan yihiin u keena, qaraabada xidhiidhiya, waxyaaba noocaasa ayuu ku tilmaamay. Marka Abi Bakar waxa uu ku yidhi, aniga ayaad magangelyadayda galaysaa, aniga ayaa ku magangelinaya, aniga ayaa ku dhow aan la ikaa dhaafaynin. Sidii markaas isku soo raaceen Ibnu Daqina markuu yimi magaalada Maka, Quraysh buu tagay odayaashoodii, waxa uu ku yidhi, ninkaasi diimadeedu ku jiraa, magangelyadeedu ku jiraa, intaaban kartaa ma jirto. Markaa Quraysh iyo carabtuna waxay caado u lahayd qofka qof iyaga ka midi uu magangeliyo, gaar ahaan odayaasha qabiilooyinku ciddii ay magangeliyaan in aan loo gacan dhaafin oo wax dhibaato ah aan loo gaarsiinin ayaa caado u lahaayeen. Kadibna sidii buu magaalada Maka Abubakar radiyallahu canhu uu ku joogay, sidii buu ku cibaadaysanayay ilaa iyo cibaadooyinka uu gurigiisa ku dhex cibaadaysanayay in badan
marka quraashi waxa ay kula balantay ibn daqina oo ay ku tiri hadii ay sidaa tahay oo ninkaasi dimadaada uu ku jiro gurigiisa ayuu soo dhaafin gurigiisa ha ku cibaadaysto halkiisa ha joogo laakiin guriga daaradiisa ayuu Abubakar ka sameystay meel uu ku cibaadaysto halkaas ayuu markaa quraanka akhriyay oo kor u qaadayay waliba quraanka ilaa iyo dumarka iyo ciyaalku ay ku soo ururayeen oo dhageysanayeen marka quraysh baa waxay ka cabsatay ninkan in ciyaalka iyo dumarkaas ay ku saamoobaan oo islaamnimadii ay qaataan ibn daqin ay ku noqdeen waxay yidhaahdeen odayow laba mid uu soo kala gal kow ninka inaad magangelyadaad si aad ka baxayso ka noqonaysa iyo in wixii aynu ku heshiinay uu sameynayo ninkaasi gurigiisa uun ku cibaadaysanayo oo aanu gurigiisa soo dhaafaynin qur-aankan uu kor u qaaday iyo daaradan hore uu ka cibaadaysanayana uu joojinayo ibn daqina marka abubakar buu yimi wuxuu ku yidhi abubakarow deeniyow magangelyadaad ku jirtay inaad magangelyadii aad ka baxdo aan ku siiyey iyo inaad toojiso waxaad wado ee lagaa dacwoonayo marka abubakar wuxuu yidhi anigu magangelyada ilaahay baan gelayaa magangelyadaadiina waan ku celiyey ee raalli ahow sidaas ayuu markaa abubakarna uu ku cibaadaysanayay oo ku sameynayay dacwadana uu ku fidinayay maalmaha ka mid a waa waxaa la tilmaamaa intii saxaabadaas xabasho qabatay ay sii maqnayd in nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaramka jooga uu akhriyay suuradda la yidhaaha suuratu najmi ee qur-aanka inuu akhriyey ilaa iyo meesha sujuudda lasoo gaaray ay nabiga iyo saxaabadiisa ay sujuudeen kadibna ay la sujuudeen oo ay ku saamoobeen qur-aankii uu akhriyayay nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii quraysheed ee gaalada ahaana ay la sujuudeen waayo waxay ahaayeen dee niman caraba oo qur-aanku luqad uu kusoo degay garanaya oo luqadoodiibu qur-aanku kusoo degay marka micnaha si fiican bay u dhuuxi karayeen oo u fahmi karayeen marka way ku saamoobeen way saxayn kari waayeen way la sujuudeen nabiga iyo saxaabadiisii kadibna waxaa faafay war ah qureyshi way islaamta oo diintii bay qaadata oo ilaahay bay rumaysa warkaasi markaa waxa uu gaadhay saxaabadii aaday xabasho aaday ayuu warkaasi uu sidaa ku gaadhay marka warkaas marka uu gaadhay saxaabadii waxa ay badh kamidi ay isku dayeen inay soo noqdaan markii ay soo noqdeen ee jidka ay ku soo jiraan ama ay usoo dhowyeenba maka ayaa waxa ay ogaadeen warkii la faafiyey inaanu ahayn war wax ka jiraan oo arrintaas arrin jirta inaanay ahayn kadibna dib ayay u xidhxidheen oo ay ugu noqdeen xabasha markan dambana waxa raacay tiro badan oo saxaabadii nabiga calayhi salatu wasalaam ka mid a oo ilaa 80 kan u dhaafiyey ayaa raacay oo la safray kadibna qureyshi maxay samaysay markii ay ogaatay in saxaabadi ay isku urursadeen wadanka xabasha oo deegaanka ay u haajireen oo ay qabteen qureyshi maxay samaysay insha allahu tacaala xalqadeena xigta ayaynu halkaas ka sii qaadi doonaa wallahu aclam. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.